mudane haybe daahir baraale ku soo dhawow telefishinka shabeelle markii xigta dhawaan telefishinka shabeelle waxa wariysi gaarsiiyay maxamed xuseen rooble ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ah ee soomaaliya wariysigiisa wuxuu kaga hadlay arrimo dhowr ah sida doorashooyinka muranka ka taagan guudiyada doorashooyinka mid mid baan u dul istaagi doonaa qodobadaas bal markii aad wariysigaas daawatay maxaa kaaga soo baxay wallaahi horta asalaamu calaykum bismillahi raxmaan raxiim wareysigu wuxuu ahaa wareysi aad iyo aad cajiib u ah meelo badan uga hadlay prime ministerka oy ugu horeyso doorashooyinkii iyo guddiyadii iyo mataqaanaa inuu yahay nin dulqaad badan diyaarna u ah inuu cid walba la hadlo inta aan aniga roobl ama mujtamaca reemund ama soomaaliya oo dhan ay mataqaanaa ka yaqaanaan u yahay nin aad iyo aad degan dulqaad leh nuunu yahay sida aan dhihi karno ra'iisul wasaarihii saxda ahaa ee dalkan marxalad maanta lagu jiro samata bixin lahaa aada iyo aaday bulshada soomaaliyeed usoo dhaweeyeen meelo badanna waa uu ka hadlay marka wax lagu farxay ahayd in waraysigaas dhirarka badnaa uga hadlay dhinacyo badan qodobada dul istaaga waxaa ka mid ahaa oo ilgaara lagu hayay arrimaha doorashooyinka wuxuu sheegay walaaca ay qabaan xubnaha mucaaradka ee guddiyada doorashooyinka xalinta khilaafaadka in ay walaacaas ka saaraan bal qodobka haddaad dul istaagto maxaa kaaga soo baxay waa runtiis horta mucaaradka waxaa la rabaa marka hore inaan isweydiino mucaaradnimada waa waxaan u baahannahay oo in wax lagu saxa ah laakiin mucaaradku markuu noqdo mucaarad in wax lagu dumiya ah wax fiican ma aha wixii lagu heshiiyey oo mataqaanaa mucaaradka ay soo boobos gareeyeen inta aan ognahay waa wixii laysla afgartay oo lagu heshiiyey oo in doorashadii qaabkii loo geli lahaa iyo qaabkaas oo dhan dowladduna hadda iyadaa mas-uul ka ah inay guddiyadii iyo qaabkii loo horumarin lahaaba ay soo saartay marka walaacooda ku aadan uma arko mid xaqiiqadii sax ah because ummaddana waa ay wada fiirinaysaa waxaan rabaa marka inaan meel gaara aan ka fiiriyo in wax la dumiyo ama mucaarado in la sameeyo faa'iido ma keento waxaa wax keena sidee wax u dhisnaa sidee wax u toosinaa qaabka marka hadda ay macnaha qaabkood ay u hadleen ama ay wax u wadaanna qaab runtii fiican uma ekayn mucaarad qaarkood aflagaa doonaa qaarkood wixii lagu heshiiyey diidan oo mataqaanaa marka mu u arko mucaarad waxa ay sheegayaan wax mataqaanaa maanta muhiim ah in marxaladda hadda lagu jiro caawin karta teeda kale roble waa nin saaxiibkood ah waa maxay ahayd ole ninay mataqaanaa muddo wada shaqeeyeen dhammaantood inay is wada yaqaanaan albaabadiisina u furan tahay sida hadda aan interviewgiina ka aragnay horan oo aan ugu dhaqiinay nin diyaar u ah wax kastay tabanayaan inay wada hadlaan oo maxay ahayd ole la wada xaliyo diyaar u ah marka tabashada mucaaradka waxaan dhihi karaa xoogaa waxba ku jira ma ahan qaabkii wax lagu sixi lahaa laakiin haybow xubnaha mucaaradka kuwooda ugu firfircoon waa kuwii waddankan doorashooyinkii kala duwanaa madax ka soo qabtay sida shariif sheekh axmed xasan cali qeyro ra'iisul wasaare iyo farmaajo in badan isla soo shaqeeyeen ahaa soo xaq uma lahan dee wixii dhaliila oo ay arkaan inay soo bandhigaan oo weliba tabashadooda wax laga qabto horta waa runtaa in mucaaradka saan kuu sheegayba inay wax saxaana laga rabaa iyagu inay wax sii dumiyaan lagama rabo waxa hadda aan haysanaa oo dowladnimada iyo nidaamka iyo sistamka ah inaan wax ku darno wax la saxo waa wax muhiim ah oo wax ay mucaaradka u yihiin laakiin markay timaado in wax lagu dumiyo ay mataqaanaa xoogaa attitude qaldan ama aflagaada qaarkood ay meesha ku dareen xoogaa meeshaasa waxaad moodaa in dhalalo ka jirto tan kale dee waxbaa lagu heshiiyey wixii mucaaradka iyo dowladdii ay ku heshiiyeenna waxay ahayd in dowladdii iyo doorashadii iyo qaabkii lagu heshiiyey la hirgeliyo ilaa iyo haddana prime ministerku waddadii weli ku socdaa qaab dhismeedkii wixii wadaa ayagiio diyaar u yahay inuu habeenii maalin la hadlo la kulmo marka ma aragno wax haba yaraatee muujin kara in meeshaas ay wax ka jiraan qodobku dul istaagay roble waxaa ka mid ahaa guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka heer maamul goboleed iyo heer federaalba xubnaha mucaaradka hadalladooda haddaan soo xigna waxay leeyihiin oo ay tuhmayaan in xubno filla soomaaliya ay u badan yihiin ama nisaha ku jiraan waa sida iyagu leeyihiin ay ku jiraan guddiga
roobli arintaas uu cadeeyay qodobka markuu dul istaagay iyo turxaan bixintiisa maxaa kaaga soo baxay heybo waxaa iga soo baxay horta wax in qof la eedaya wax macnaha sameynaysa ma leh waxa waxa macnaha sameynaya waxay tahay wax cad oo la taaban karo dadkan muddo ku soo jiray in la eedeeyo in san gudun baa wax qabanaya gudigaana waa gudigii farsamada wax fulin lahaa sida uu roobli u cadeeyay marka mu malaynayo cabashada zaaidka in ay tahay wax meesha ku jira oo sax ah balse haddii ay wax dabanayaan xataa ay u arkaan inuu qalad jiro qofka keliya oo mataqaanaa inay kala hadlaan oo diyaar u ah hadaba roble marka isaga inay mataqaanaa arrintaas haybo ka shaqsi ahaantaadan su-aasha ku weydiinayaa xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo doorashooyinka ha noqdaan heer maamul goboleed ama heer federaal ma u muuqataba is leedahay in si cadaalad ah oo nidaam ah oo iyadoo dastuurka la tiigsanayo waa lagu soo xulay xubnahaas xubnaha waxaa lagu soo xulay oo dowladda kusoo xusho waa qaab system sharing ah qaabka ay ku soo xushana waa qaab sax ah oo aan u aragno inay yihiin qaabkii ay wax ku wadi lahaayen guddigan waa guddi farsame ee ma ahan dadkii xildhibaanada keeni lahaa ama diidi lahaa waa un guddi farsamo shaqadiina waa ay socotaa marka ma arko dhaliil sheegaysa in maanta yidhaahdo waxbaasi qaldan loo sameeyey iyo waxbaa sidaan ah marka waa un aada iska meel cidla asaan dareemaya annaga ase bulsho ahaan ase waxaan arkayno ilaa iyo hadda wax walbaba si ismuud ahay ku socdaan marka in iyadaana dee dowladda waxay saaran inay soo magacowdo barnaamijkan ay soo dhammaystirto dalku gaarsiiso doorashadii iyo kala guurkii iyo xilliga hadda lagu jiro sidii looga bixi lahaa ay u gaarsii lahayd waa dee shaqadeedii mas-uuliyaddeedii marka waxaan qabaa in laga shaqeeyo oo aan taqaanaa lagu magacisay waayahay wuxuu soo hadal qaaday roble sidoo kale qodobadiisana ka mid ahayd wuxuu yidhi hadal in badan la falanqeeyo ahaa mucaaradka aniga meesha idiin jooga hadalka mucaarad si ugu kalsoonaan karan baad isleedahay aniga meesha idiin jooga waa hadal aada iyo aada mug weyn u leh nimanka inta badan mucaaradka roble nin uusan lasoo shaqeyn inta badan waa saaxiibo ama waa lasoo wada shaqeeyey ama nin roble wuxuu ahaa nin mujtamaca bulshada afraad sax ku dhex jiray barnaamijyada horumarineed oo waddanka ka socda qayb ka ahaa maalinkii uu yimid ilaa maanta inta ka dhexeeyana wax wanaagsan maahane ilaa hadda wax xumaana aan ummaddu aysan ku arkin kulligoodna mataqaana iswada weji yaqaanaan ama is yaqaanaan saaxiibo yihiin ama isla shaqeeyeen qaarkood marka yacni maalinkii ugu horreysay roble maxay ahayd ole magaaladan 20 sano ka hor iyadoo kala xiran aan isu nimid waxay ahayd inta annaga badana sukaana yeeray wuxuu yidhi magaalada aan isku furna marka maxay ahayd ole magaalada muqdisho sidii laisugu furi lahaa iyadoon wax dagaala dhicin xabada la qaadanin siyaasad la isticmaalin ayuu wendayn hogaamiye fekerkiisa isagoo wata mataqaana annaga dhanna kacdoomiyey magaaladiina anagu waa 500 baabuur wadana oo calama cadcad wadanaan geeska gees isu marnay fekerkaas ninkii lahaayuu ahaa taasna waxay horseeday isu furankii magaalada markii ugu horreysa annagoo dhan aan xamar meel kasta aan isu marnay hadda taas waxay ahayd isagoo aan xil hayn hadda oo uu prime minister noqday markuu soo galana de magaaladii dhagxaan iyo kala xerxereed waaka islamarkiiba mujtamaca dhibkii haya qayb ka mida ka qaaday biyihii iyo mataqaanaa daadadkii howl badan ka qabtay shaqooyin badanoo hor yaallay hore yacni muddadii uu joogay iyo waxqabadkiisa marka isu fiirino yacni waa wax weyn oo la taaban karo qabtay waa nin howlkar ah aqoonyahan ah nin dhisma ah nin degan ah nin dadka oo dhan saaxiib la ah ah marka waxaan dhihi karnaa waa maxay ahayd taale reer muqdisho ayuu la hadlay wuxuu sheegay inuu wadooyinkii dhagxaantii ka qaaday weliba wadooyin sanado badan xirnaa marka laga hadlay hadda in waddo la furo shacabka reer muqdisho ma ka cusba waddo waa la xiraa waana la furaa sidee adiga shaqsi ahaantaada kula muuqataa in ra-iisul wasaaruhu uu ku dhiirado in wadooyin sanado badan xirnaa tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa waddadan nambar 4 ee safaaradda qatar ee deganeed iyo kuwo kale haddaan gadaal kuugu noqdo ayaa isagoon ra-iisul wasaare ahayn ra-iisul wasaaruhu oo inta noo yimid magaalada sidii laysugu furi lahaa nagala hadlay hormuudka ahaa iyadoo hogaamiye kooxeedii u kala xiran shacabkii oon isu gudbi karin
فكر كيسي أيها وحدلي أنا مثلاً إن أنا ولا كأنه وندي أسوي هرمون نوع مقالة سفرنا إيه واجس إيه جامي كهذا وكل حرد مركا عقل كيسي يفكر كيسي أسوي بس كنبت نبت هاي سوق مقالة دي نكتر سنة ده تاسو حي سورة قلة ده نبكي حنون كين ولا قاب صدا وقاب كي وحرة وسلمركي ومتقع أنا ساعة ركتي ومدنا أي كفر حذي إذا واحد يبقى يبربلان بدن أي سمرين مرك واحد رأى واحد تاه ورنين كان وانين عصب وانين اسمه وانين متقع أنا ما أنت نعنيه كرنو the right person أو شغلة عن أنت دمن لما يستري كره قال كان جارسين كره حلي كان كلا جور كا ودبعت هذا بدن مرحلة عن كجود بينكرة ونك يعني لهن ولا جارسين ده أنا هدي له إبنه مركا إن مجتمع يو معارض كا يو سياسيين تا يقامي هنا ده دمان أنت إن بدن إن متقعنا لو استغنى سيدي عن كعون لهن هوش الله إجمالا إنه لما يسترته حكومة دي سو يدور ده ما حنا فرماجو مدحلوت كلو حكدي من سيدي تاني دور بري روبلة يفرماجو مسألة هاي دور الشحر يا حلاولة ومعارض كنا يكون عام بودن كقبل كرام وحس وحنقول الجوين هاي أنت يا إن يقول كجاري دوران هدي لايد كل وقت بدنا هرا هبة شغال إنه أي سعتا وما دوا حي كفي لي سنة وحي تها إنه متقعنا سعدا ما يستري دوران قاب لسكو فهم حد بس يدي هرا لسكو فهمي أنت دمنا إلا لسكو فهم كل وحارنا وحي تها إن معارض كو أي سنة قانون معارض عاي تما ومتقعنا إن دمين أن أتهاجن إلا إيو صد من سنة مرينا دولة أنتي إن عاوة ضد متقعنا أتهاجن إنا واحد دمين إنا نغنى مرمنا وهرنا واحد للصحة وسيهدنا ما إن قابك حد إيو كسعودان وقوة ده وأدرين كرا معارض ما لها إيكا إيمانا يان إلا تدك لو جرتا وحيتا حد وحا حيسنا دولة مبلو شقاين نظامي سيستم إنا عكرا وحا حينا معارض كلا السعودة وكنتن وجيلة وان habayraati hal shay isla ogol yiin isku raaci karaan oo caawa aanay karno hatta warbal hal qof isku soo raaca oo umadii hayda aragto oo nidaamkan aad uga hortagtaan ama aad dhigi kartaan oo ku jaalan jagray kartaan la yimaada ma jiro arintii waa un habqan kala socda la wadayay midba gees ka hadlaya waana kasoo daalnay dhibaato noocaas iyo jahwareer siyaasadeed wadanka ma rabno inuu dib u laabto waxa rabnaa inuu hore u socdo gudahan hadda wadaalintaas ayaan ku soo gabagabeynayaa wariyey si gaar ah oo aan maanta la yeelanay aqoonyahan Soomaaliyeed oo ka soo jeeda magaalada Muqdisho haybada Daahir Baraale wariyeygan waxa uu ku tacalluqay isla markaana uu fikir ahaantiisa uga dhiibanayay wariyey si gaar ah oo telefishinka shabeel la siiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wariyeygan kiis xigeenta aan ku kulmi doonaa nabadgelyo bangiga caalamiga ah ee IPS Bank waxa uu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IPS Mobile Banking Service kuma maamulo xisaabtaada sida kugu haboon faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hareeraha koontadaada mar kasta iyo meel kasta waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada korontada biyaha TV-ga iyo wixii la mid ah waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugu bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan MasterCard-kaaga IPS waxaa si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement waxaad ku maamulan kartaa MasterCard-kaaga IPS sida inaad bedelan karto limit-kaaga ka helan karto kaarkaaga haddii uu qalmo sidoo kalena aad ka furan kartid waxaa si sahlan kaga dalban kartaa chatbook IPS isticmaalka iyo adeegsiga IPS Mobile Banking waa ammaan la isku halayn karo ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon adigoo isticmaalaya IPS Mobile Banking dooro sahlanaan adeegsiga ammaan ku xirnow IPS Bank